madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyay dhagaxdhigga dekedda cusub ee Soomaaliland. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyay ayaa waxay ka dhacday gudaha dekedda caalamiga ah ee Berbera, waxaana sidoo kale ka soo qayb galay wufuud caalami ah oo ugu horreeyay. Ku xigeenka madaxa mashaariicda ee shirkadda DP World, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, Salaadiin Cuqaal Waxgarad, xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka ee Soomaaliland iyo dadweyne aad u tiro badan oo iyaguna ka kala socday Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maryaha dekedda magaalada Berbera Siciid Xasan Cabdillaahi oo si weyn u soo dhaweeyey dhagaxdhigga 400 ee mitir ee lagu kordhinayo dekedda Berbera. Waxaana uu shacabka Soomaaliland ugu bishaareeyey in si rasmi ah loo bilaabi doono dhismaha dekedda cusub ee Soomaaliland. Ayaa ka asalay in la dhagax dhigo dekedda 400 ee mitir ee container terminalka. Sida arkaysan waa halka ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo tabaradeedaas iyo masraxaawahu waa howlo weyn in badan baynu saadaalinaynay. In badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna oo ahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa. Laakiin muhiimadda weyn ee maanta halkan isugu nimid inaynu makhaati ka ahaano waxa weeyaan in dekedii la dhagax dhigay. Waxa kaloo fadhiya halkan ku soo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyay halkan ka fadhiyo. Ku xigeenka madaxa maamulka mashaariicda ee shirkadda DP World, Adnan Al-Abari, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay shirkad ahaan ay dhisi doonaan dekeddan cusub ee maanta la dhagax dhigayo. Waxa uu sheegay in shirkadda DP World tan iyo waqtiga ay timid dekedda Berbera ay wax weyn ka bedeshay, sidoo kalena ay si weyn u taageertay adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee dhinaca biyaha, caafimaadka iyo kuwo kale oo la mid a. Waxa uu ballan qaaday sarkaalkan ka socday shirkadda DP World in si degdega loo hirgelin doono dhismaha 400 ee mitir ee lagu kordhinayo dekedda Berbera. Additional capacity is planned to be attracted, and this additional capacity can only be attracted if we jointly together succeed in developing the remaining capacity in terms of performance. The moment that happens, reputation goes up, capacity increases, eventually qualified personnel at that stage will most probably be sent abroad from Somaliland to international portfolio of the DP World, because this is what we do today in different ports which we manage. Shirkad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dhisno dekedda cusub si aan u kordhino konteynarada aadka u tirada badan ee kasoo degay dekedda Berbera iyo goobihii la dhigi lahaa. Waxaanu Soomaaliland aanu muddoba ka wada shaqaynaynay sidii ay u dhismi lahayd dekeddaasi. Diyaar ayaan u nahay shirkad ahaan sidii loo hirgelin lahaa dekeddan maanta la dhagax dhigay. Madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Silici oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay dhagaxdhigga dekeddan cusub ee 400 ee mitira. Waxaana uu sheegay in lagu kordhin doono dekeddii hore ee Berbera sida ay ku heshiiyeen shirkadda DP World ee hirgelinaysa dhismaha dekeddan cusub. Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda, waa maalinta dadka reer Soomaaliland ay sugayeen. Maantana waxaanu halkan u joognaa inaanu dhagax dhigno ballaarintii dekedda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Allahda Kamali oo maamulkeedii ninkii madaxda u sarreysay Cabdo Sharaf la joogo. Waxaan u mahadnaqaynaa Adnan Al-Abar oo idinla jooga madaxdii sare DP World runtii oo u soo maray maanta dhuleera soo maray oo runtii la xari soo guureeyey sagaasi ayaadan u mahadnaqaynaa waan kusoo dhaweyna dalka ballaarinta dekeddu iyo casriyeynteedu Berberi waxay hamiyad weyn u leedahay kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo geeskaba. Waxay soo kordhin doontaa insha allah horumar
شقاو يسكت كما تقدم في جيش افريقيا. وحنا جينا نسمع كده حنا جينا نسمع كده بربرا نسمع في سوكا يا رب وقت عصم هي ولد وطلع بربرا كوردا ان نقول دونان بيرو ونكسن ما كاش العالم اللي يسوى لنا. سلام الله سبحانه وحنا اكن تبدال وتشيلي يا بدر يسوى لنا ويهان شعب يسوى لنا كنا الى شلال فسد الذهبي لها سؤال دويان قد كسطا وطلقا امنتي سلام الله شلال. مناسبه دون واحد ميسي وين لو سواغاسيمي اسلام markaasina ay ka soo qayb galeen dad aad u tira badan ayaa waxa halkaasii lagu sameeyay munaasabad qada oo ay masuuliyiinta kala duwan ee ka kala socday wadamadaas ay isku wareysteen waxana munaasabadan maanta goobjoog ka ahay shirkadii hirgelinaysay dhismaha dekada ee shirkadu Anova and Hadani Construction ee dalka Imaaraadka Carabta waxa sidoo kale munaasabadan ka soo qayb galay ila 25 suxufi oo ka socday jannada ama TV-yada ugu waaweyn ee adduunka وحنا أي جوتشو كهين مناسبة دن لقول لك أحد جاي تكد وين إبر برا مناسبة دن يا كوسو جب جب ودي تشوي دجن يجو هلك عسنا سر اسمه مدحوينا كحجين كدل كان جمهورية الصومالي الآن يسدو كلا كحجين كمامل كمشاريع ده شركة دي بي وول سوى ده ترى قول لك أحد جاي بسمها أفر تبغول أمتر لقول كلين دونا تكد يهور إبر برا مناسبة دن وين ما تكد عدد تكد وين مجال ده بربرا يا وحى يا هيد مدى بشود سوين قلنا ولي سيس سنة ده وجود بيجي هنا بلاودو لسمها عصوبة دكدة شركة دي بي ولا دكدة بربرا ما ملوي سي مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كاس سوماليلاند بربرا